xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa xalay yeeshay shir ku saabsan arrimaha cudurka Ebola ee la sheegay in dalka Uganda laga helay. Ujeeddada shirka ayaa ah sidii Soomaaliya ay taxaddar uga qaadan lahayd xaaladda ka soo yartay dalkaasi Uganda oo duulimaadyo joogto ah la leh dalkeena Soomaaliya. Shirka ayaa ku qabsoomay hanaanka fogaan aragga ee Zoomka, waxaana shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Cali Haaji Aadam. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran ee kala ah: 1. In wasaaraddu u diyaar garowdo wixii xaaladda ay ka soo kordhaa, iyada oo la isku dubi doono tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee u diyaar garowga wixii lama filaan ah ee soo siyaada; 2. Bilaabidda wacyigelinta aasaasiga ah ee la xiriirta macluumaadka cudurka Ebola, gaar ahaan fariimaha guud ee ka hadlaya cudurka Ebola si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada; 3. In musaafiriinta ka imaanaya dalka Uganda la marsiiyo baaritaan ku saabsan ka hubinta calaamada lagu garto cudurka Ebola; 4. Diyaarinta tababar degdeg ah oo loo fidin doono shaqaalaha caafimaadka kaasoo ku saabsan sida loola tacaalo cudurka Ebola; 5. Diyaarinta qorshaha ku talagalka ah ee looga hortagi karo cudurka Ebola haddii uu ka gudbo Uganda una gudbo mid ka mid ah dalalka dariska la ah ee Geeska Afrika, markaas oo loo aqoonsan karo xaalad degdeg ah inay jirto, sida ay qaybta Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo nidaamka sharciga caafimaadka caalamiga ah International Health Regulation. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaysaa in akhbaar kasta oo ka soo kordha Ebola ay halkan kula wadaagiso shacbiweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sagal Siman, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.